wardegdeg daawadayaal waqtigeedin tahay wacan ayaan idin leeyahay waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu dambeeyay ee howlgallada ka soconaya gobolada dalka oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ramadaan Kariim dabcan xogaha aad ku daawan doontaan waxa kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta duulaankii ugu cuslaa waxay ku qaadeen tuulooyin aan ku fogeyn degmada Maxaas sidoo kale Shabeellaha Dhexe howlgallo ayaa ka dhacay waxayna ciidamadu jab xoogan gaarsiiyeen nabadiidka al-shabaab duqeymo xooganna waxay ka dhaceen isla gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo wixii soo kordhan waa daawad doontaan hadduu fadlan muuqaalku ugu cusub yahay ama channelku ugu cusub subscribe inoo dheh muuqaalkana meel yar inoo gaarsii waa mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu cuslaa waxa ay ka sameeyeen deegaanada iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe duqeymo ayaa barbar soconayay bal marka hore nala daawada ciidanka oo weeraray goob aan ku fogeyn degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe saad aragteen howlgalladani waxay ka dhaceen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxaana ciidamadu ay weerareen goob ay isku urursanayeen kooxaha nabadiidka ah al-shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warhayay xogta kooxdan isku urursanaysa deegaankaasi ayaa waxay ku qaadeen duulaan culus waxayna ciidamadu ku guuleysan inay qaarajiyaan tiro badan oo ka tirsan kooxda qawaarij al-shabaab howlgalladan sidoo kale waxa ciidanka barbar soconayay ciidanka Turkida waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay duqeymo xoogan oo hordhaca aad muuqaalka bad ku aragteen waxaana duqeymahaasi geysay diyaaradaha cusub ee dawladda Turkiga dhawaan ugu deeqay dawladda Soomaaliya howlgalladan oo ahaa kuwa aad u weyn ay ciidamadu waxay ku guuleysteen in gudaha u galaan tuulooyin aan ka fogeyn degmada Xawaadley waxayna ciidamadu sidoo kale ku guuleysteen in jihooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadaan duulaanadii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah al-shabaab howlgalladani waxa ahayn kuwa si weyn u culus ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana waxay ku soo furteen hub iyo saanado military oo ka careen kooxaha argagixisada ah al-shabaab Shabeellaha Dhexe waxa si dardar looga soconaya howlgallada xoogan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxayna ciidanku sidoo kale ku guuleysteen jihooyin dhowr ah oo ka tirsan ama tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud inay ka sameeyaan gulufyadii ugu xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah al-shabaab taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaray xalay deegaanadaasna gaaray xalay ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiil qaybadeeda ka tirsan ciidanka xoogga dalka wuxuuna taliyuhu amar ku siiyay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu ay ka dhaqaaqaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada al-shabaab General Ibrahim ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSOM iyo kuwa Turkida waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan la qaado duulaan culus oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah al-shabaab guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa si xawli uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana howlgalladaasi sidoo kale barbar socday duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaanada tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in deegaano dhowr ah ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ah al-shabaab waxayna ciidanku saacadaha soo socday ay gudaha u gali doonaan goobo ay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka al-shabaab taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa si wada jir u amray howlgallada in ay sii socdaan waxayna taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku amreen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay in ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ah al-shabaab Shabeellaha Dhexe waxa si xawli haatan uga bilowday howlgallada ka dhanka kooxaha nabadiidka ah al-shabaab iyadoo ciidanku jihooyin dhowr ah ay ka weerareen goobo ay ku dhuumaaleysan jireen nabadiidka al-shabaab goobaha sidoo weyn howlgallada ugu socdaan waxa kamid ah tuulooyin aan ka fogeyn deegaanka Jabadgodone ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana sidoo kale ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen deegaanka Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Cadaan Lixi waxaana sidoo kale ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Cali Axmed iyo Ceel Baraf oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan deegaanadaasi waxa si dardar looga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka ayaa ku guuleystay in deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ah al-shabaab sidoo kale gurmadkii ugu xooganaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaasatan commandoska Gorgor ayaa waxa ay gaareen deegaanada tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyada ugu xooganaa waxa ay ka wadaan deegaanada tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxayna ciidanku ku guuleysteen halkaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha argagixisada ah al-shabaab
taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amar degdeg ku bixiyay in ciidanku sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka dhaqaaqaan goobaha ay ku sugan yihiin waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ciidamadu ay gacanta ku dhigi doonaan bara muhiim ah oo ay ka arrimin jireen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab si xawli ah ay gobolka Shabeellaha Dhexe uga soconayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii ugu dambeeyay deegaanadaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran markarna Hiiraan hadaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan qaasatan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas waxa ka dhacay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameedsaday koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab wararkaynu ku helino deegaano aan ka fogeyn degmada Maxaas ayaa waxay sheegayaan in duqeymo xoogan ay ka dhaceen halkaasi waxaana lagu bartilmaameedsaday ilaa 84 dhagar qabo oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab kuwaas oo la doonayay in lagu ururiyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayay xogta kooxdan ay bartilmaameed ku bartilmaameedsadeen waxaana sidoo kale weerarka inta uu dhicin ka horeeyay duqeymo xoogan oo lagu fuliyay goobta ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkaasi ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab tuulooyin ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ka soconaya dhaqaaqyadii ugu xoogana ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska qaybta 17aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale waxa wada abaabuladii ugu xoogana oo kalena kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab deegaanada dhanka jiinka webiga ay ciidamadu sidoo kale ka wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan kooxaha nabadiidka ah waxaana warku sheegayaan in qawaaristu haatan ay faarujeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe Hiiraan waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan gulufyada xooggan ka dhan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyay ay kaabiga ku hayeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan taliska qaybta 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii dardargeliyay duulaanada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab wuxuuna talisku haatan ku guda jiraa in deegaanada farkuturiska ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi laga saaro taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Hiiraan ayaa wada abaabuladii ugu xoogana oo ka dhan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab wuxuuna taliyuhu haatan abaabulo xoogan oo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan guud ahaan gobolka Hiiraan waxa ka soconaya howlgalladii ugu dambeeyay ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidankuna waxay kaabiga ku hayaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi si loogu xoreeyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab markana hadaynu aadno deegaano ka tirsan anjubooyinka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa degmada Bu'aale waxa ay ku toogteen 10 qof oo shacab ah oo ay ku eedeeyeen in ay basaasiin u haayeen dawladda Soomaaliya kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab ayaa 10 qof waxay kala degeen gawaari ay saarnaayeen waxayna ku toogteen shalay galab goob fagaaraha isugu yeereen dad aad u tiro badan qawaarijta Al-Shabaab ayaa 10 qof waxay ku xukumeen maxkamadooda beenaadka ah inay basaasiin u haayeen dawladda Soomaaliya waxaana 10 qof lagu toogtay goobo aan ka fogeyn degmada Bu'aale waxaana sidoo kale toogash saas oo kale ay ka dhacday degmada Jilib ee isla gobolka Jubbada Hoose andhaha Jubbada Dhexe goobaha ay ku kala toogteen 10 qof ayaa waxay nabadiidku ku eedeynayeen inay ahaayeen dabcan dad u basaasiyay dawladda Soomaaliya balse dadka nabadiidku ay dileen waa dad shacab ah oo ay kala degeen gawaari marayay jidka dabcan u dhaxeeya jubooyinka ama jidka u dhaxeeya labada jubo wararka aynu ku helayno degmooyinka Bu'aale ee Jilib ayaa waxay sheegayaan in 5 qof ay ku kala dileen goobahaasi ay ku kala toogteen waxayna dadkaasi ay ku eedeeyeen in dabcan ay ka tirsanaayeen nabadsuugida Soomaaliya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa sidoo kale dadkani waxay warku sheegayaan in kala degeen gaari dadkani waxay ahayn dad safar ah oo deegaanadaasi marayay nabadiidka ayaa ku soo eedeeyay dadkani inay basaasiin u haayeen dawladda Soomaaliya kooxdan arxanka daran ee argagixisada ee Al-Shabaab dabcan dhaqamada foosha xun ay ku dhaqmayaan in dabcan waa caadadooda dadkaas ay ku laayeen jubooyinkan waxay ahaayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsanin haddaba wixii ku soo kordhaa wararkeena dambe ayaa aad ku daawan doontaa markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo culus ay ka sameeyeen deegaano aan ka fogeyn deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland ayaa waxa ay weerareen goob ay isku urursanayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab waxayna ciidanku ku guuleysteen in deegaanadaasi ay ku xoreeyaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab deegaanka Baarsan Guuni ayaa kamid ah goobaha sida weyn ee ciidanka howlgallada uga sameeyeen waxayna ciidanku ay ku guuleysteen deegaanadaasi ay ka nadiifiyaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab guud ahaan gobolada dalka qaasatan
deegaano ka tirsan jubbooyinka waxaa si dardar looga soconaya howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiisha Jubbaland waxayna warku sheegayaan in ciidanka daraawiisha Jubbaland ay gudaha u galeen goob ay isku urursanayeen kooxaha nabadiidka ah al-shabaab waxayna ku guuleysan halkaasi ay dabcan ay ku weeraraan kooxdaasi jubbooyinka waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ee howlgalladu uga socdaan waxayna maalmihii ugu dambeeyay qasaarihii ugu xoogganaa ay gaarsiiyeen kooxaha argagixisada ah al-shabaab markana hadaynu aadno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose saas oo kale waxa ka soconaya howlgallo ballaaran ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warkaynu ku helino gandarsho jilib marka dhanaana ilaa Buulanaagi ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ciidamadu ay ka wadaan howlgalladii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ah al-shabaab daawadayaal wixii ku soo kordhaa in guud ahaan howlgallada ka soconaya gobolada dalka ay haatan ka bilowday wararkeena ayaad ku daawan doontaan fadlan hadduu channelku ku soo gaaro subscribe inoo dheh muuqaalkana meel leer inoo gaarsii waad mahadsan